kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabagabeeyay Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeed laga soo saaray qodobada looga hadlay kulanka hadaba maxaa ka jira in dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ka heshiiyeen qaybsiga lacagta boqolka milyan dollar ee ay bixisay bangiga adduunka guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale yuusuf madaale oo maanta kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir cumar filish iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo qarax ka dhacay gobolka sanaag iyadoo qof uu isku qarxiyey maqaaxi halkaasi ku taallo qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey Villa Soomaaliya shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho shirkaasi uu shir guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirka ayaa arrimaha si gaar ah looga hadlayay waxa ay ahaayeen arrimaha amniga abaaraha ka jira dalka guud ahaan dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa sidoo kalena waxaa la isla soo hadal qaaday arrimaha la xiriira khilaafkii ka dhex jiray wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi oo galabta la soo gabagabeeyay ayaana laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 4 bog iyadoo shirka qodobada looga hadlay ee ku qoran warmurtiyeedka ay qayb ka yihiin in goluhu uu si mugle u boogaadinayo howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab golaha waxa uu boogaadiyay deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha culimada diinka ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qodobka 4 ee laga soo saaray warmurtiyeedka ayaa la sheegay in goluhu isku raacay in la dardar geliyo lagana mira dhaliyo wada hadallada Soomaaliland golaha ayaa waxa uu xoojiyay xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha dawladda si loo xaqiijiyo kalsoonida buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dawladnimada golaha ayaa isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonto kalsooni midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerka dalka madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ayaana isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday arrimaha abaaraha iyadoo qodobka abaaraha madaxda isku fahmeen in abaaraha daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalka ay galaafteen oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen shacabka waxaana golaha wadatashiga qaranka ay go'aamiyeen in dowladda ay dardar geliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaaleysan waxaana la faray dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadka in ay mideeyaan dadaalada ku wajahan yaraynta saameynta abaaraha golaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si buuxdo ay isugu gurmadaan sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayuu golahu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha shirka ayaana waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani uusan si toos ah ugu sugnayn shirka balse uu kaga qayb galay aaladda fogaan araga dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe dhigiisa Hirshabeelle Cali Guudlaawe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcaziis Laftagreen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor
ayaa iyaguna si toos ah u xaadiray shirka oo laba maalmood ka socday Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankaasi. Kulanka ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, inkastoo aan lagu soo darin warmurtiyeedka, haddana ilo xogogaa la waxay noo xaqiijiyeen inay ka hadleen qodobkii la xiriiray isqabqabsiga dhinaca maaliyadda. Sida xogaha hoose aanu ku helayno, madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee ku shiray Muqdisho ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka loo qaybsanayo lacagta boqolka milyan ee dollar ee ka timid beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sida xubno ka qaybgalayo shirka ay u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaana ku heshiiyey in maamul goboleed kasta la siiyo 4 milyan oo dollar si ay ugu qabsadaan howlaha horyaalo maamulada. Habka loo qaybiyey lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sida markii hore loo qaybin jiray, taasi oo ku salaysnayd markii hore sida ay u kala duwan tahay miisaaniyadda maamul goboleedyada, sida uu dhowaan sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Heshiiska dhacay ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maamulada qaar sida Puntland ay wax iska bedeleen qaybtii ay heli jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso maamul goboleedyada, waxaana markii hore Puntland ay qaadan jirtay miisaaniyad ka badan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo shirkan kaga qaybgelayay aaladda Zoomka ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu qaato lacag la mid ah kuwa maamul goboleedyada kale oo la siinayo, taasi oo gaarayso 4 milyan oo dollar. Wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka loo qaybinayo lacagtaasi, waxaana natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan dhowaan Muqdisho ku dhexmaray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka oo muddo kooban ahaa ayaa dib loo dhigay qodobo badan oo muhiim ahaa, maadaama madaxweynaha federaalka uu u safrayo dalka Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta markii ugu horreysay kulan la qaatay gudoomiyaha xafiiska weli joogo ee xilka laga qaaday Cumar Filish. Gudoomiyaha xafiiska joogo ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo u wehlinayo gudoomiyaha magacaaban ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si wada jira u kormeeray xarumaha dowladda hoose ee Xamar. Goobaha mas-uuliyiintan ay soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ah xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, xarunta gaadiidka Bisha Cas iyo xarunta Sheybaarka dhismaha ee dowladda hoose, xarunta caafimaadka dowladda hoose, xarunta agaasinka waxbarashada, xarunta dabdamiska, xarunta daddigista iyo xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose. Waxaa sidoo kale ay booqdeen xarunta barxadda Biyaasa Libara. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kulankan u noqonaya kulankii ugu horreeyay ee uu soo kormeero xarumaha dowladda hoose ee Xamar tan iyo markii xilkaasi uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina daawadayaal, macluumaad iyo faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ismiidaamin aha oo ka dhacay tuulada Milxo oo ku taalo dhanka buuraleyda Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaan uu fuliyeen in isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday maqaaxi lagu shaaheeyo laguna qayilo oo ku taalo halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga u dhacayay qaraxa maqaaxida ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, waxaana gaaray dadkaasi dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi halka ay ku dhaawacmeen 5 qofood oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Sidoo kale dadka dhaawacyada qaarkood ay liidato xaaladooda caafimaad ayaa loo qaaday dhanka magaalada Boosaaso si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Qaraxa ka dhacay gobolka Sanaag ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay ee ismiidaaminta oo uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, taasi oo cabsi weyn dadka shacabka ku abuurtay. Xaaladda ayaa haatan deggan, waxaana socdaa baaritaano ay wadaan
ciidamada Puntland si dabagal loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi qaraxyada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.